كحنو بدا عصد 24 تيفي تيو مال نمدي شلي طول التليه قود عيدا مدى بلايس كسو مالان سر يقود محمد آدن سقرد دبقالي وطليه سليقة دقمدة تقوى شال أصو مقعابي لبح الدقل نمعان محمد شامع إسلام مركاسينا صبح نمدي ورأساك وحيل كاسي سر رسمي ولو ريقي إسلام مركاسينا وساك سر رسمي حيل كاسي ولو ريقي طليه ورأس سليقة دقمدة تقوى شال عبد الرحمن محمد مدر جيست كالقار كامدة دالي يرادة يا قونيا ككل دقن دقمقان عسياد كوشال يقبل كقبلي ومات الله لي تلفشن كعالم ee badda as 24 tv ayaa waxay markii uu horeysay ay soo dhaweeyeen taliyaha cusub ee la soo magacaabay saldhiga degmada Togwa Jaale inuu taliyahan yahay taliye dhalinyarada isla markaasina aqoon u leh habka ciidanka biliska ee Soomaaliland iyagoo uga mahad celiyay taliyaha guud ee ciidanka biliska Soomaaliland sirreeyay guuta Maxamed Aadan Saqadhi dabagale dhalinyaradan iyo qoyaankan arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa kamid ah hadaladoodii waxaan halkan ku soo dhaweeyna taliyaha cusub ee la soo magacaabay magalada Togwa Jaale taliye Nimcaan Maxamed Jaamac waxaan leenahay soo dhawow ku soo dhawow gobolkaagi ku soo dhawow degmadaadi sida ka halkeed waxa weeye waa nin u qalmay inuu xilka loo soo magacaabay waa nin bulshada dadka isku wadi kara waa nin mar walba macna la shaqeyn doona dhalinyarada ganacsatada magalada waxaan halkan ku soo dhaweyna taliye cusub ee loo soo magacaabay magalada Togwa Jaale taliye Nimcaan Maxamed Jaamac waxaan leenahay soo dhawow ku soo dhawow gobolkaagi ku soo dhawow degmadaadi sida ka halkeed waxa weeye waa nin u qalmay inuu xilka loo soo magacaabay waa nin bulshada dadka isku wadi kara waa nin mar walba macna la shaqeyn doona dhalinyarada ganacsatada magaalada waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa taliyaha magaalada Togwa Jaale Nimcaan Maxamed Jaamac oo ah nin dhalinyaro oo aad iyo aad magaalada ugu xogogaala waxaan ku mahadnaqnaa taliyaha ee ciidanka biliska oo soo magacaabay taliye magaalada aqoon iyo karti u leh maxay aad iyo aad baan soo dhaweynay aad iyo aad baan soo dhaweynay anigoo kamida wax garadka iyo dhalinyarada degmada Togwa Jaale waxaan ugu horeeyay inaan soo dhaweynaa magacaabista loo soo magacaabay taliyaha saldhiga degmada Togwa Jaale Nimcaan Maxamed Jaamac aad baan u soo dhaweynaa horta waa markii koowaad ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland uu soo magacaabo nin deegaana degmada Togwa Jaale dadkana noo keenay jiray waxa ay dad la soo magacaabay oo dadka iyo xuduudaha iyo ganacsiga magaalada Togwa Jaale aan aqoon badan lahayn ninkan kale waa nin degmada Togwa Jaale ku dhashay kuna dhalay dadka degan iyo dadka ka ganacsadaba waa nin isku wada kare weeyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland waxaan uga fadhinay inuu soo magacaabo nin noocaas oo kala waana soo magacaabay dadka soo dhaweeyay waa dadkii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland codkooda ku soo saaray inuu u soo magacaabo Nimcaan Maxamed Jaamac taliyaha saldhiga degmada Togwa Jaale ninkaas waa nin aan reernimana ku shaqeynin dhalinyarada degmada Togwa Jaalena waa u simantahay haddaan dhalinyarta nahay waan soo dhaweynaa marka koowaad iyo marka labaad taliyuhuna waa asiibi baan leenahay cid walba degmada Togwa Jaalena hala shaqeysan leenahay ugu horeyn dhalinyartu way soo dhaweysay gudida horumarintuna way soo dhaweysay ilaah waxaan anaga ku hadlayna magaca dhalinyarada degmada Togwa Jaale waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub Nimcaan Maxamed Jaamac waxaan leenahay Allah ku waastar xilka cusub ee lagu magacaabay degmaduna waa degmadaadii waxaan rajaynaynaa inaad si fiican ula shaqeyn doonto dhalinyartuna si fiican kula shaqeeyaan iyo cuqaasha magaaladuba waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub ee magaalada Togwa Jaale oo ah taliya dhalinyara waxaan ugu mahadcelinaynaa taliyaha guud ciidanka booliska Soomaaliland jeneraal dabagale waan soo dhaweynaa taliyaha cusub magaalada oo loo magacaabay waxaan garan balyo uga diranaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwa Jaale Nimcaan Maxamed Jaamac waxaan leenahay aan balyo waan ku aan balyeynaa hadaan nahay dhalinyarada magaalada Togwa Jaale insha Allah waan kula shaqeyn doonaa oo aan ugu soo dhaweynaa waxaan ugu leenahay ku soo dhawow magaaladaada iyo dadka kan waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha cusub ee soo dhawow boqol boqol soo magaalada oo magaaladi degmada waa degmadaadi bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ku soo dhaweynaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwa Jaale Nimcaan horta waxaan filayaa in aan in dhawaanaba magaalada ayna arag taliye dhalinyara si fiican meel soo dhaweyna Khadir Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga badda as 24 tv degmada ganacsiyeedka Togwa Jaale.